شان كرسي أو كم إذا كراسة قلها الشعب كي برلمان كجمهورية دا صوماليا يا ما أنت لقو دورتي مقالة دا مقدشة عاصمة دا صوماليا كراسة نايا لقل لي يهي قبل دا وقوية دالكا قدوم يها قد دا دورشوين كصومالي لان خدر حرير والله هذي صحافة دا يا كور بيحيي كراسة ما أنت لقو دورتي مقالة دا مقدشة ما أنت شان كرسي أيا سيق روح بضن وناكسن وآدي آد وناكسن وقو قبصومي سيدا تشدو الكهوري يعني كوشي يغينا وحال واحد صورة قال إن شاء الله إنان كهرو مرنبا حيلي قلو عيمي دور شدا إنا يكون ما تسمان لانهان آدي آد بو مهسنتين وان دين مهان نقيا لما نعيد كسوقيب كقاعدتي دور أفا ينكا قدقا دور شوينكا غرانكا أحمد سفينة وحاو الشيغي إن ميل قبا أي مرأي سو دور شدا يدونا ما انتا كراس كالدوان لقو دور تيما قالو إنكا براوي يمقدشو دور شدي دلكو ميل آدي آدو في عم بي مرأيسا waxa si habsami leh ay maanta doorashadu uga socota magaalada Muqdisho oo lagu dooranayo kuraasta beelaha reer Soomaaliland waxa sidoo kale ay doorashadu iyaduna ay ka socota magaalada Baraawe oo ah magaalada deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed alxamdulillaah rabbil aalamiin waxa lagu doortay magaalada Muqdisho 5 kursi Baraawana waxa maanta lagu doortay 6 kursi shalay toola Baraawo waxa lagu doortay 7 kursi guud ahaan tirada guud ee maanta oo taariikhdu ay 10 tahay bisha February doorashada dalka waxa ilaa hadda soo baxay 124 xildhibaan gabagabadiina qaar ka mid ah musharaxiinta ayaa dareenkooda cabiray iyagoona mahad ballaaran gaadhsiiyay shacabkii soo doortay ma sha Allah awalan waxaan salaamayaa baahda maaragtay TV-ga qaranka dhamaan maaragtay umada Soomaaliyeed aad iyo aad baan u faraxsanahay in Ilaahay maaragtay casa wajalla uu fudaydiyay mar labaad inaan ku soo laabto kursigii aan ku metelay umada Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed dhamaana shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa insha Allah ta'ala guul iyo gobnimo in yar ka hor waxaad ahayd musharax iminkana waxaad tahay xildhibaan bal waxaad sabar u dhigtaa labada dareen hadda waa tahay musharax iyo daqiiqada ka hor aad hoolka soo galisay sida runtii muddo ku dhawaad laba sano aan ku jirnay xaalad oo hubanti la'aana oo welwela oo maaragtay kursiga aan ku raadinaynay laakiin ilaahay casa wajalla aakhirkii wuu nagu guuleeyay waana ku faraxsanahay sida runtii hadda waxaan dareen waxaan filayaa inaan si fiican u seexan doono insha Allah ta'ala hadda waxaan dareemayaa in mas'uuliyad qaaday in mas'uuliyad qaadina waxaa looga fadhiyaa inuu xilka ka soo baxo oo waajibkiisa qabsado oo dadkiisa u adeego iyo qarankiisa iyo dalkiisa iyo diintiisaba guud ahaan dalka oo dhan waxaa dhameystir ku dhow doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyadoona loo asteeyay in la soo gabagabeeyo 25 bishan Hamza Raadiye warbaahinta qaranka Muqdisho.